beriba waxaa jira naag ilmaha xada oo magaceeda loo yaqaanay dhegdheer. waagii hore tuulo ku taalay dhul miyi ah ayaa lagu yiqiin carruur faraxsan iyo nolol degan. laakiin marka habeenku soo dhowaado hooyooyinka tuulada waxay carruurtooda ku oran jireen hal digniin oo keliya: guriga gala, dhegdheer baa imaanaysa. dhegdheer waxay ahayd haweenay dheer, lugo dhaadheer leh, timo madow, indhuhuna mugdi ayay ahaayeen. waxaa la rumaysnaa inay carruurta afduubato, mararka qaarna cunto. laakiin dadka intooda badan ma ogeyn sababta ay u noqotay sidaas. sheekooyinkii hore waxay sheegaan in dhegdheer ay hore u ahayd hooyo caadi ah, carruur badana lahayd. abaari daran ayaa ku dhacday deegaanka, cunto la'aan awgeedna carruurteedii mid mid ayay u cuntay. markii kii ugu dambeeyey dhintay, maskaxdeedii way weysay, qalbigeeduna wuu madoobaa. waxay ku dhaaratay, carruur kale oo gaajaysan ma arki doono anigoo aamusan. habeen walba waxay wareegi jirtay tuulooyinka iyadoo cod degan oo hooyo u eg ku leh, ilmooy hooyada ma rabta. habeen ka mid ah, wiil yar oo la oran jiray Sahal ayaa maqlay codkaas. hooyadiis way ka digtay, balse Sahal wuu ka baxsaday guriga isagoo u malaynaya in codku yahay hooyo caawin u baahan. markuu raacay codkii, wuxuu arkay haweenay dheer oo iftiinka dayaxa ku dhacay, gacmaheeduna dhaadheer yihiin, indhaheeduna ay u eg yihiin kuwa murugo iyo waali isku jira. dhegdheer waxay ku tiri, adiga ma i raacaysaa mise adigaa iga cararaya? Sahal wuu orday, laakiin dhegdheer marna ma orodo, haddana mar walba way gaartaa. subaxdii xigtay, Sahal lama helin. tuuladii oo dhan way baadi goobeen, balse wax raad ah lagama helin. halkii Sahal lagu waayay, waxaa laga helay raadad lugo dhaadheer oo cusub, kuwa aan hore halkaas uga jirin. waayeelkii tuulada waxay isha ku wada dhufteen hal fikir: dhegdheer ma dhimaa? way isbeddeshaa? waxaa la yidhi, qofkii la raaca oo aan ka cararin isagaa noqda dhegdheer cusub. tan iyo maalintaas, carruurta tuulada waxaa lagu baraa hal cashar: haddii codku ugu yeero habeen madow, kana dhigo mid hooyo ku eg ha raacin, waayo dhegdheer weli way nooshahay.